شركة إسجارسينتا إيه غوليس أيها وحا إيادونا إسبادل كوسامي ساي نمبر كا شركة اللوغاسو أو دالكا قدهي ساي يدبادي سبا أو معاميشي دي هوري أما معاميشي دو استعمال جرين محمد ديق عبدالله أيها مركالي وركاسي نوغاسو دريبو ساسو شركة إيدو إمانتا غابتين مسوليين تي شركة غوليس أيها كاقور بحيا نمبر عصوبو لغو كردي نمبر دا وعيتان كا شركة دا غارهان موبايل دا أما جي اسم كا kusimaha maareeyaha shirkadda ahna maareey ku xigeenka Saciid Aadan Ahmed ayaa sheegay in muddo aba ay wadeen hawshan shirkaduna ay ugu talagashay qalab qofka u saamaxay inuu u sharaxo nambarka lagu soo kordhiyay intii muddo dadweynaha gaarsiineyna macaamiisheena sharafta leh in shirkadu ay wax ka ku kordhisay nambarkeedii sidii uu shaqayn jiray oo halkii nambarada localka ay ka ahaayeen 6 nambar waxaa laga dhigay 7 nambar waxa lagu siyaadiyay number 7aad numberka 7aadna wuxuu noqonayaa number 7 oo number kasta waxa ka hormaraya 7 mesela hadduu ahaan jiray numberku 6 hadduu ahaan jiray 76 buu noqonayaa 7 hadduu ahaan jiray oo 7 ka bilaaban jiray 77 buu ka bilaabanayaa hadduu numberku 3 ka bilaaban jiray 73 buu ka bilaabanayaa 79 hadduu ahaa wuxuu noqonayaa 779 عمر عيسى محمد عمر فاروق هوغانكا غانعسيغا شركة دا غوليس ايا وحاو كاور بحيي ميراها سيدا غاركا و نمبر كان اسامينا يو سيدا اديغا ساهل سيرفيس و شركة دا غوليس بحيسو درستو غورا اللضا اي ارمك كلي دادكا ساهلكا استعمالا اديغا ساهل وحال لغا دوني يا مركي اي قف لعاق او ديريان ان اي تدوادا لنبر بقران هدي قفكو او تدوادا لنبر كالتوغو او ليح لنبر قروه waxa uu u sheegayaa in lambarka uu galiyay invalid length ama lambar aan sax ahayn sadarteed waxa laga rabaa qofku inuu 7 lambar ka dhigo lambarka wuxuu dirayo waxa kale oo muhiim ah in aan ogaano landline ku isma bedelayo isaguna iyadana waxa la rabaa in la ogaado waxa iyada laftigeeda aan rabnaa inaan cadeyno sms ka marka la dirayo sms ka marka la dirayo waxa weeyaan 7 lambar ba waa inaad qortaa hadii kale sms ku kuma baxayo iyaduna waa arrin aad iyo aad muhiim u ah qofka marka la soo wacana waxa ka qabanaya kombiyuutarka kombiyuutarku wuxuu leeyahay fadlan waxa lagu koriyay lambarada shirkadda number isla markaana lambarkii waa baxaya celin maayo qofkii bacmiilka ay wax soo wacay lambarkii oo baxaya baa haddana loo sheegayaa la saxayaa waa lagu dulsaxayaa sida waxa la mid ah localka sida haddii tamaariyuhu sheegay waxa rabaa inaan sii bayaamiyo haddii qof macmiil oo aan waxba ogeyn oo xaaladda la socono hadduu rabo miyiga jiro aan farriimuhu gaarin inkastoo aan farriimo dirno qof kastaa u dhacayaan hadduu lixdii nambar qoro lambarka waa u baxaya nambarkan cusub ee shirkadda goolis ay ku soo kordhisay wicitaanka nambarada GSM-ka ayaa noqonaya nambar 7 kaasoo guud ahaan ku biiraya nambarada shirkadda ay hayda waxaana uu saameyn ku yeelanaya nambarada kasoo wacaya dibadda moobilada iyo sidoo kale nambarada gudaha dalka ee is wacaya kuwaas oo muhiim tahay in qof walba nambarka uu wacayo uu ka hormariyo nambar 7 shirkadda isgaarsiinta goolis waa shirkadda ugu horeysay adeega GSM-ka ama in mobile laga isticmaalo deegaanada Puntland ugu horeysay ayaa sheegtay in sababta nambarkan loogu kordhiyay ay tahay in shirkaddu ay ballaariso qorshayaasheeda fog ee ku aadan nambarada shirkadda ayna ka dhigto 7 nambar maxamed eeq abdalla tv-ga caalamiga somali channel boosaaso